waxay martida ki digiin waa salaamanti. Maanta waxaa inoo la jooga madaxweynihii wuxuu yimi inuu khudbadiisii waajibka ahayd ee sanadiga ahayd bixiyo. Khudbadiisii waajibka ku ahayd ee sanadiga inuu bixiyo. Idinka intiina fadhidoo dhammi meeshaa noo qurxinaysaan. Shacbi weyn uu la hadlaya. Shacbi weynow hadalku idinku idiin jeeda. Warbixinta xaaladda dalka wixii noo qabsoomay, wixii qabiya ah, qorshihiisa wuxuu arkay u kaga baxayo qabiyada aynu kaga baxin. Wuu joogaa, waynu dhegaysanaynaa, dhegaysi wanaagsan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.